iyo magaalada Baydhabo maalin waliba hadii rahayeen qoysas fara badan iyo waliba anan booqday ku kumid kaamukiyaal magaalada Baydhabo kaasoo ka magaawo loo goror waliba degana qoysas tiradii oo dhiirran 70 qoys weyn iyo ku barakeena deegaanada hooska ee magaalada Baydhabo. Yuusuf Sheekh Xuseen waliba gudoomiyaha kaamka loo goror waliba isin ku warmay dadka ka nool kaamka sidii xaaladda nololeed ee ta iyo deegaanada iyo ku barakeen. Shankaran Ibrahim way bay ku meeta dadkii barakeedii abaarta waa tuyo in qormaas wareeyaan ku barakaadi deegaanadiyo way bahay barakii ay biilan way baana haamila wali baana way waran aam iyo waan waraaba biiri warti ka jaran way baana gadana haano la ka dhimidow aneena hanoonsadi way balishan ee magaalada Baydhabo way baalooday ka dhimiday inagii wali basaasay in sheegtay hooyar xamu Hassan ayaa ku mid ah dadkii barakeedii abaarta. way basaasoo kale ana mikrofoon kan dhammay dadka sidumiyeen saamaynta abaarta wayna in sheegana intii maalintii la ku yaaba intii dabkii oo in shidaan la majar wayna dawladda dhahay oo hay'ado iyo ku aseena intii oo hala deeran gurma degdegay. Waliba ka sugnaa kaamka lagu garo magaalada Baydhabo 300 km ka
iyo weliba ka nool dad badan oo qoysas ay tiradu jiraan 70 qoys. Waxaana si aan ku barakacayn deegaanada hooska ee magaalada Baydhabo iyo weliba ayaa ka dhibaataysiin kaamuumka magaalada Baydhabo. Kaamuumka Nuugur iyo weliba ku sugan dad badan si badan iyo deegaanada iyo xukumareedkeeda oo gaajo iyo daawlaan ilaa iyo tamay jarta sidii ay sheegeen wal daawe ama wal gargaar ee dirsi wayna iyo in xaano ka dhibaataysan kaamka magaalada Kiyaala ee Nuugur la kasoo. Sadaw Hussein, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.